aniga halkan waxaana madguriga senator cabdi qaymdiin oo muxuu ahaa sida la sheegay ay ciidamo soo galeen hubaysan halkaasoo ay guriga khasaaro weyn u geysteen oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaanan rabnaa inaan saas halkan uimid waxa weeye inaan ogaano yaa ka dambeeyey. Waa ka xunnahay inay dhacdo arrintaani arrin oo maaragtay la filayo ma ahayn, laakiin waxaan qabnaa dadka geystay ama ciidanka sida tan ciddii soo amartay inay muxuu ahaa ujeeddo ka lahaayeen oo xataa haddii muxuu ahaa ay wax jiraan si ka fiican sidaana loo wajihi karin. Arrintaas waa la soo qabanayaa, waa ka daba tegaynaa, waana ogaanaynaa, waana ka xunnahay in arrintu sideedaba inay saas waxaanoo kale iyo wax lamid inay dhacaan. Marka arrintaas waa saas inaan rabaa inaad u ogaataan. Waxaan filaynay maahan, dowladda oo dhan baa ka xun, madaxda oo dhan baa ka xun, qof kasta Soomaaliya ka xun, waa dhacdo foolxun wey. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan meel saarno oo ciddii geysatay dembigaan ciqaabteeda yeesho. Intaasaan rabaa inaan iraa. Waana mahadsan. Talay horey waxaa u jirtay in sidaan qore ay dhacday oo nin siyaasi ah la weeraray, la soo xiray, dibna loo sii sidaayey. Maantana nin sanatara la weeraray oo gurigiisii iyo dadkiisii loo soo dhacay. Ciidamadii yimid halkan iyo dadka ay ka abar qaataan intuba lagu sheegay lasoo baari doono, dib lasoo ogaan doono. Arrintaas hore dhacday, horey ahayd, aniga ma joog goobjoog kama ahayn. Midaan hadda dhacday waxaan ballan qaaday inaa ciddii ka dambeysay in laheel ciqaabteedan ay mutaan. Waana mahadsantid.